xilliban khadara Cali Xakiim ayaa ku baaqay in dhaqaalaha canshuurta laga dhimo gaadiidka tagaasida ah ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibrahim waxaan u dirayaa fariin maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah ee reeraha u shaqeysta ee masaakiinta u soo shaqo taga ee reeraha biila ee double taxation ku dhacayo maaliyaduna ay cashuurayso dawladda hoosna ay cashuurayso waxaan codsanayaa in labada cashuurood midkood laga daayo xiliman khadar Cali Xakiim oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo qayb ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay kor u kaca ku yimid dhanka miciishada isagoo sidoo kalena duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ugu baaqay inuu wax ka qabto cabashada ka soo yeedhisa taqsiilayaasha caasimadda Hargeysa. Maanta waxaan ka hadlayaa dalkeennan Jamhuuriyadda Soomaaliland gabi ahaanba horta ma lihin meel dakhli dadka ka soo galo. Dadkii maciishadii way ku qaali garowday, dadkii noloshoodiina way xumaatay. Ma jiro source of income dadku meelo ka soo geli karaa ma jiro, nin dukaan furan karaa ma jiro oo caqabadaha ku gadaaba baa badan ma jiro ni wax soo saar sameeya dalku wax soo saar ma leh sidaasi waxay sababtay in maciishadii ay cirka qabato waxay sababtay in dawladdiina markaa kadib ay cashuurtii bay dawladdii badisay shidaalkii baa cirka qabtay dadkii waxay ku jiraan xaalad ilaahay og yahay dadkan ilaahay bay leeyihiin ilaahay baan dadka u baryayaa in ilaahay dadka kan faraj khayr qaba u soo dejiyo waxaan codsanayaa in cashuurta laga jabiyo shidaalka in dawladdu cashuurta shidaalka ka jabiso in dawladdu qaadka shidaalka ku qaali garayso dabada dakhliga ka soo galaya dawladda shidaalka ay ku beddesho qaadka dakhli laga sameeyo si qaadku u qaali garoobo isticmaalayaasha qaadkuna ay u yaraadaan dakhligana uu ka soo galo dawladda dhinaca qaadka si shidaalku u jabo oo islaamaha miyiga jooga iyo dadkeena maxasta ee miyiga jooga iyo tagaasida yaryar ee ku shaqeysata magaalooyinka xoogsata si shidaalku uga jabo si ay dakhli u samayn karaan dawladdu waa inay samayso waa inay jabiso cashuurta shidaalka waa inay ka dhaafto oo ay meesha ka saarto waxaan kaloo soo jeedinayaa dawladdu inay cashuur dheeraada ku soo rogto badeecadaha aynu inagu soo saaran karno sida qudaarta iyo waxyaabaha aynu la soo bixi karno ee gudaha aynu ka soo saari karno ee dibadda ka imanaysa ee dalalka jaarka ka imanaysa inay cashuur dheeraada saarto dakhli dheeraada ka samayso si loo dhiirigeliyo wax soo saarayaasha gudaha si loo dhiirigeliyo qodobkan waa soo jeedinayaa ugu dambayn waxaan codsanayaa in la sii daayo xorriyadiisa loo soo celiyo inankii dhallinyarada ahaa ee Idris Ilig ee Sayidka Barakeysan social media ku soo galay ee muuqaalka maadeyska entertainmentka ee uu maadeynayay riwaayadeynayay soo geliyay baraha bulshada kaasoo isagu ay ka ahayd inuu maadeeyo ee aan ujeedo kalena ka lahayn kaasoo ay xukuumaddu dhibsatay waxaan leeyahay waxa weeye waxyaabahaas oo kale haddaynu laysku sii xoog la sii saaro wax macna samaynaya maaha jeelasheen way buux dhaafeen jeelasheen waxa buux dhaafiyay dhalinyaro yaryar oo laaleeg inabadan saxaafadda ama kaba sii yaryar oo lagu qabtay waxyaabo mukhaadaraada oo badan ma jiro jeel hadda wax lagu xidhi karo jeelasheen waa buux dhaaf sidaa awgeed uma baahnin dad aynu xidhno waxaan u baahanahay dad la jiheeyo oo xooggooda iyo tamartooda laga faa'iidaysto baynu u baahanahay waxaan codsanayaa laamaha ay khusayso ka codsanaya waxaan si naxariis leh u codsanayaa inanka dhalinyarada ah in xorriyadiisi loo soo celiyo oo inanka la sii daayo qodobkan kaga tegaya waxa weeyaan waxaan u dirayaa fariin maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah ee reeraha u shaqeysta ee masaakiinta u soo shaqo taga ee reeraha biila ee double taxation ku dhacayo maaliyaduna ay cashuurayso dawladda hoosna ay cashuurayso waxaan codsanayaa in labada cashuurood midkood laga daayo waxaan codsanayaa maayar Mooge
dadku aad bay ku jecel yihiin inaad la kulanto wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka wada hadashaan arrinka cashuurta ku saabsan tagaasida yaryar ee dowladda hoose u shaqeeya ee magaalooyinka ka shaqeysta ee dowladda hoose cashuurto inaad wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda la kulanto oo aad kala kulanto arrinka in labada cashuurood midkood laga dhaafo cashuurta maaliyadda laga dhaafo ama cashuurta adigu qaadayso laga dhaafo waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad cashuurta aad ka qaadaysid tagaasida aad si kumeel gaar u joojiso aad la fadhiisato wasaaradda maaliyadda isla afgarataan labada midkood la qaado haddii ay dowladda dhexe ay u dayso waayo ma qaadi karaan shidaalkii waa ku qaaligaroobay maciishadii baa xumaatay aad iyo aad bay xaaladdu u cakiran tahay inta ilaahay faraj inoo furayo waa inaynu keenno naxariis waa inu dadka loo naxariisto oo la keeno nabiyullaahi maxamed baa ilaahay ku ammaanay oo yidhi haddaanad ahayn in naxariis badan lan fadduu min xawlik dadku way kaa carari lahaayeen way kaa yaaci lahaayeen oo cidi kulama joogteen naxariis qofku waa inuu dareemo mas-uulka dowladda ahe ee boos fadhiya waa inuu dadka u naxariisto waa inuu dadka la jiir dhoqdo waayo dadka kani si ay ku nool yihiin caafimaad iskama bixin karaan inanka dhallinyarada ah ee aan shaqaysan ee xaasku ka foolato ee la geeyo dhakhtar ee lagu yidhaaho waa la qalayaa ee kunka doorar laga doonayo aan shilinka haysan waa madax xanuun berigi waa booqanay madaxweynaha iyo xaggan waan isku daynay laakiin waxay u muuqataa in weli aanay arrinkii waxba ka dhaqaaqinin annagu waxaanu leenahay cabdimaalik culdon ra'yi buu cabiray expression buu sameeyey qofkuna xaq wuxuu leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka caalamiga ahba siinayaan waxa la yidhaha freedom of expression qofkii haddaan hub qaadan oo aan wax dila qaadan oo uu hadlo qofka hadalka laguma xidho waxaanu aaminsanahay in xadhigiisu aanu cadaalad ahayn waxaanu aaminsanahay in xorriyadiisa loo soo celiyo eedo badan meelo badan baa eedo laga ururiyey guddi waalidiin baa la dhaqdhaqaajiyeyna eedayaan golaha baarlamaanka ayaa eed loo sameeyey eedo kalena meelo kale laga keenay jaamacad iskuulka abaarsa eed keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland eed buu keenay eedaha oo ururay buu ku eedaysan yahay cabdimaalik culdoon Abdirahmaan Ibrahim Television Somali Cable Hargeysa.